dhowr fanaan oo dhalinyaradan damba oo aan wareystayba waxay yidhahdeen daymik haddaad tiraa niyo geela markuu dararan yahay iyo geela sidan iyo dadkiiba fahmi maayaan, adigu taa meel qabtaa in laga wada guuro tii dhaqanka soomaalida ku salaysnayd? May waqabaan taan ka soo horjeeda absolutely. Waxaan jeclahay inaan urursado heesaha suugaanta midhaha yacnii af soomaaligii hore uu waayo wixii markaasuu sii jiray uu joogaya. Laakiin haddaad tiraa waxaan cidi fahmaysa adigina ka tag adiga dadkii waxaan ku hayayba de marka wax weyaan waa la kala wadalumaya moogta hees baa jirta hees aan weli maan soo saaran runtii heestaa waqti hore ayuu dhibay maxamed sugaal heestaa markii laga dhibayay kooraska mooyaane waxa kaloo dhan maan fahmin heestii taasay ku kalteen jeclaysto waa kelmad baa lagu micnay heestaas waxay tiraa shaaloo matuuxa umagow iba shuxaysa miskeedkana ma sheegane shidalii ku galayo sheexaynta suulkiyo farahoon shakaaleyn shirbalaba liskeedii shawda xoorka cana shacmigaasi aragtida shuuhii cajabiye ma waxaynu sheela aniga qudhayda iyo dad kaloo fara badan ba waxaan u malaynayaa waa afkaagaasuun bal hadda macnaheedii na raaci shaal waa hal magaceed markaa shaaloo matuuxa oo magow iba shuxaysa yani hashaasi dararta irmaanta miskeedkana mid sheegane shidale miskeedkana yani habkan loo liso labadan dhinacyad kasoo galaan miskeedkana mid sheegane nin sheegan oo dee khatar ahoo yaqaana sa loo liso shidalii ku galayo sheexaynta suulkiyo farahoon shakaaleyn waa habka loo liso runtii sidii lagu macneeyey sheexaynta suulkiyo farahoon shakaaleyn shirbalaba liskeed iyo shawda xoorka cana shacmigaasi aragtida shishuu ii cajabiyey ma waxaynu sheelaa ma waxaynu qarinaa yani maydee wax dadka loo bandhigo.